xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Falastiin marba marka ka dambeysa way sii xumaanaysaa. Ilaahay mooyaane cid kale u maqanna ma jirto. Sidoo kale dadka reer Gaza waxay ku jiraan go'doon, ma haystaan meel ay naftooda kula cararaan iyo meel ay u baxaan toona. Waxaa la soo sheegayaa imika warshadii leerka ee Marinka Gaza ayaa gabi ahaanba istaagtay shaqadiina joojisay shidaalkii oo ka dhamaaday awgeed. Sidoo kale Gaza waqti xaadirkan waa bilaalayd. Muuqaalkan aad u jeedaan waa xuduudda u dhaxaysa Masar iyo Falastiin. Baabuurtaas aad arkaysaan waxay wadaan shidaal iyo cunto waxayna ku socdeen Gaza. Laakiin nasiib xumo waxaa la soo sheegayaa inay dib u wada noqdeen oo u laabteen markii Yuhuuddu u soo hanjabtay. Hal mar aynu niyadda uga wada ducayno reer Falastiin. Kommentigana ku soo qor inuu Ilaahay u gargaaro inaan wax gargaara la gaadhsiin karin Gaza. Israa'iil ayaa uga hanjabtay Masar haddii aad wax caawimaad ah geysaan Gaza waa la duqayn doonaa gawaadhida xamuulka. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa soo baxay in militariga Mareykanku diyaar u yihiin garabistaaga Israa'iil. Hawlgal militarina ay ka fulinayaan Gaza, mas'uul ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada Mareykanku diyaar yihiin hawlgalna ka fulinayaan Marinka Gaza. Wuxuuna ku tilmaamay hawlgalkaasi inuu noqon karo mid la doonayo in lagu soo furto dadka ururka Xamaas ay gacanta ku hayaan ee qafaasheen. Isla markii uu warkaasi soo baxay ayaa waxaa hanjabaado aad u kulul soo saaray ururka Xuutiyiinta ah ee dalka Yemen. Waxay ku hanjabeen haddii uu Mareykanku go'aansado inuu faragelin ku sameeyo dagaalkan oo uu Israa'iil taageero, in ay iyaguna dhankooda ka soo qaadi doonaan weeraro kala duwan, gantaalana la beegsan doonaan dhulka Israa'iil ay joogto. Mas'uul ka tirsan ururka Xuutiyiinta ee dalka Yemen isna wuxuu sheegay oo uu yidhi, "Dadkaygu waxay diyaar u yihiin kumanaan iyo boqolaal ka mid ah inay ka qayb qaataan dagaalkan, oo Falastiin gacan ayaanu siin doonaa, cadowgana waanu la dagaalamaynaa." Sidoo kale xildhibaanad ka tirsan Israa'iil waxay ku baaqday in Xamaas lagu weeraro nukliyeer, iyadoo tiri waxaan idinku boorinayaa inaad samaysaan wax kasta oo suurtagal ah. Cadowgiina u adeegsada hubka qiyaamaha cabsi la'aanna waxaad awood leedihiin isticmaala, ay tiri xildhibaanadaasi. Balse waxaanay ogeyn qof kastoo muslin ah inuu Ilaahay la jiro, sidoo kalena awood kale oo Ilaahay ka saraysa aanay jirin. Ninkan oo lagu magacaabo Macron ayaa yidhi, "Anaga France, Germany, Italy, Britain iyo United States of America dhammaantay waxaanu muujinaynaa taageeridda oo midaysan oo aanu u hayno dowladda Israa'iil." Isagoo yidhi, "Waxaanu si cad u cambaareynaynaa dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo falalka argagixisada leh ay ku kacayaan mar kasta." Sidoo kale waxaan meesha ka maqneen midowga Yurub oo taageero toos ah siiyey Israa'iil si aan gabasho lahayn oo cad ay u taageereen. Dowladda Jarmalkuna dhankeeda ayay ka caddaysay inay garab taagan yihiin Israa'iil. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa yidhi, "Waa weerarkii labaad ee ugu xumaa abid ee lagu qaado Israa'iil tan iyo 1973. Haddaba su'aashu waxa weeyaan, maxaa ku dhacay dowladihii muslimka ahaa? Maxaa ka hortaagan inay Falastiin toos u taageeraan?" Dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horreysay iyaduna dhankeeda ka hadashay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Shiinaha ayaa bayaani soo saareen ku sheegay labada dhinac ee dagaalamaya inay ugu baaqayso nabadgelyo iyo inay isxakameeyaan. Sidoo kale madaxweynaha China ayaa yidhi, "Waa in ayna sii socon cadaalad darrada taariikhiga ah ee lagu hayo dadka reer Falastiin." Hadalkan markii uu ka soo baxay dowladda Shiinaha, isla markiiba waxaa xanaaqay Mareykanka soona saaray lo canaan ah, kuwaas oo ku socda dowladda Shiinaha. Wuxuuna ku cambaariyay in China uu ku fashilmay arrinkan kana gaabsaday weerarada lagu hayo Israa'iil. Sidoo kale kooxda Jihaadul Islaami ayaa howlgal aad u ballaaran ka fulisay waqooyiga Israa'iil, waa xadka ay wadaagaan Lubnaan iyo Israa'iil. Kooxda Jihaadul Islaami weerar ayay soo qaadeen iyagoo gudaha ugu soo galay Yuhuudi, waxayna halkaas ku soo dileen taliye ku-xigeenkii guutada 300 iyagoo dhaawacay 6 nin oo kale. Kooxdan Jihaadul Islaami waa koox Falastiiniyiin ah, waxayna gacan saar la leeyihiin Xisbullah. Israa'iil waxay ka cabsanaysaa inay furin kale ku furanto, sidaa darteed waxay hanjabaad u dirtay oo warqad u qoreen kooxda Xisbullah, iyagoo ugu hanjabay haddii aad soo gashaan dagaalkan waxaad dhibaato u horseedi doontaan iyo duqayn magaalada Dimashq. Bishaar al-Asadna waanu dili doonaa, ayay ku soo hanjabeen Israa'iil. Yuhuuddu waxay ogtahay haddii kooxdan kale ee Xisbullah dagaalka soo galaan inay jabayaan, laba furinna dagaalka geli doonaan. Sidoo kale Xisbullah ayaa ka awood badan ururka Xamaas, xaalad adag ayay geli doonaan Yuhuuddu, waayo Dimashq iyo Bishaar al-Asadba waxaa ilaaliya Ruushka oo heshiis ay kula jiraan. Israa'iil ayaa waxay ku hanjabtay inaan wax gargaara la gaadhsiin karin Gaza. Ha ka ilaawin inaad muuqaalkan like saarto si uu dad badan u gaadho. Waanigoo ah Nadar Siciid, mahadsanid. Nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtaanu halkan ku midownay.